وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. مكر وح سلام يا قدومك بارلبانك حبناها بارلبانك قدية الدور شوينك إذا ماذا أبنك صحافة مرتي شرفت كلا إذا كنت تأتل كي يكون فقدو أدان إلا بي أدان شاقب أنت أسكدب مرقر واحدك السلام سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرقر حقا مركح حقا لك سكو حنوما أدعلنا يا ودحوينا دولة قولات كيرشة بيلا إيقا أقبل يحود سيقيقي أها إنو إقود دارو ليس كو ترتمي دونا حبنا أقل كسر كومتري دونا أقل كسر صوماليا intaas kadib mudan ayaa laga marwooyin maanta oo taariikhdu 13 bisha 9 2021 waafaqsan 5 bisha 2443 waxa sharaf ee ah inaan runtina taaganahay inaan idinka codsado inaad codkiina isiisaan iyana wakiilataan inaan idinku matalo golaha istaadiyadu u dhan yihiin aqalka sare aniga ahaan magacayga waxa la yiraahdaa Cabdullaahi Sheekh Xasan Cali waxaan ku dhashay Hirshabeelle gaar ahaan degmada dhinaca xeebta xuduudda kale leh galmudug ee la yiraahdo Hundurgood ee ugu xageysa dhinaca xeebta ma la yiraahdo marka la yiraahdo Hirshabeelle. Waxaan ku soo barbaaray magaalada Muqdisho. Tacliintaydu waa heerka labaad jaamacadda waxaan isku galaas ahayn muddo dheer xildhibaan Cabdiweli Sheekh oo odda ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle. Xagga shaqada waxaan soo noqday sagaashan maadkii macalin wax ka dhiga wadaarista ahliga. Waxaan kamid ahaa aasaasayaashii daladaha waxbarashada gobolka Banaadir, gaar ahaan waxaan gudoomiye u ahaa muasasa la yiraahdo Alkhayriya oo weli shaqeysa, soona saartay kumanaan arday oo hadda qaarkood mas-uuliyiin dowladeed yihiin, qaarna dhaqaatiir yihiin, qaarna ka shaqeeyaan public service-ka kale. Kadib waxaan ku biiray arrimaha siyaasadda. Waxaan kamid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee u ololeynayay in dib loo soo celiyo dowladnimadii lagana gudbo nidaamka jabhadaadka ama jabhadaha iyo qabyaaladda. Waxaan kamid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee lagu marti qaaday dalka Jabuuti kana qayb galay shirta carte ee lagu soo dhisay dowladdii ugu horreysay kadib burburkii waddankeena ka dhacay. Waxaan kamid ahaa dowladdaas Allah u naxariistay Cali Qalif kale ra'iisul wasaare ka ahaa. Sidaad ogtihiin dowladdaas waxay ka shaqeyn weysay hogaamiyaashii Muqdisho oo mucaarad ku noqday. Kadib markii dowladda carta shaqeyn weysay waxaan kamid noqday dadkii Soomaaliyeed ee lagu casuumay ka qaybgalka shirkii dib u heshiisiinta ee Embagaasi. Waxaan kamid noqday guddi isku daran oo Soomaali iyo ajaanib ah oo looxud saaray inay tala ka keenaan sida Soomaaliya hubka looga dhigi karo. Waxaan muddo sanad ah booqashooyinka ragadisan ku tagnay oo survey ku sameynay Soomaaliya oo dhan marka laga saaro Somaliland. Maamuladii ka jiray Soomaaliya xilligaas. Ugu dambeyn markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf lagu soo dhisay Allah u naxariistay la keenay magaalada Muqdisho dowladdaas oo ogtiin inay marka hore soo martay caasimadda Hirshabeelle
ay dhex mareen ay dowladdaas ay la dagaalameen qolyihii maxkamadaha iyo dhinaca dowladda oo iyaguna watay ciidamo shisheeye markaa watay ay ku dagaalameen waxaan ka tegay waddanka waxaanna dibadjood joog ku noqday waddanka Britain muddo 4 sano ah waxaan sii watay waxbarashadayda inta karaamkeega waxaan waddanka ku soo noqday 2011 waxaan aniga iyo saaxiibo kale dhisnay xisbigii ugu horreeyey ee lixdankii kadib waddanka laga dhisay nasiib darro waddanku waa u gudbi waayey nidaamka asxaabta badan waana tan hadda keentay in doorashadii lagu celiyo 4.5 waxaan xilal heer wasiir ah oo kala duwan ka qabtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan soo ahaa markii ugu dambeysay wasiirka dastuurka waxaan arrimaha dastuurka ka wada shaqaynay xildhibaan Goodir oo hadda ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo Maxamed Deeq oo ahaa wasiirkii dastuurka oo nasiib wanaag isaguna hadda ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle waxaan ku faraxsanahay labaduba hadda inay ka tirsan yihiin baarlamaanka Hirshabeelle mudan ayaa lagu marwooyin sidaad ogtihiin mushkiladda Soomaaliya haysataahay waa in uusan jirin dastuur heshiis lagu yahay adoonka sare maadaama uu istaadiyada ku metelo shaqadiisuna tahay dhammaystirka dastuurka iyo ilaalinta khayraadka waxaan qayb ka noqon doonaa haddaad ii doorataan dhammaystirka dastuurkaas iyadoo aan ka difaaci doono qodob kasta oo qarankeenna dantiisa aanay ku jirin iyo tan isteedka aan ku metelo golaha ugu dambeyn walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin waxaan idinka codsanayaa inaad ugu aamintiin codkiina ugulana xisaabtantiin waa ammaano gacantiinna ku jirta alle ka sokow alla waxaan ka baryayaa inuu idin waafajiyo qofkii dadka iyo deegaanka u qalma inaad doorataan ballanqaad waxaan mateli doonaa beelaha beesha hadda kursiga ku asteysan aan ku fadhiyo iyo beelaha aan nasiibka u helin inay senator ku yeeshaan maamul goboleedka Hirshabeelle mudane 2 daqiiqo ayaa ku harsan waxaan u qaatina 10 daqiiqo ay tiri waxaan ka qaban doonaa haddii ilaahay yidhaahdo dhibaatooyinka ka jira Hirshabeelle oy ugu horeeyaan dagaalada qabiilka iyo dhibaatooyinka kale ee ay ka mid tahay waddo la-aanta caafimaad xumada intii aanu karankeenna looma baahno dagaal dambe inuu ka dhaco waddankeenna 3 sano ayaan soo joognay dagaallo cid guul ku gaartana ma jirto dadka soomaaliyeed meel kastay joogaan ee weli dagaalamaya waxaan xusuusin lahaa cid kasta ay meeshay degan tahay ama reer kasta meeshuu degan yahay waa meeshii awowayaashood ilaahay uga dhiga deegaan cid anta ka dhaqaajisa ayada deegi kartaana ma jirteen waxaan lahaa shaydaanka iska naag waxaan isku dayi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo haddaad ii doorataan mas-uuliyaddaas inaan waxa ugu horreeya ka dhigo dib u heshiisiinta annagoo si dhab ah oo daacad ah munaafiqiin ahayn ka munaafiqiinayn dana siyaasadeedna ka lahayn anigae tiimka aad ila dooran doontaan iyo kan ka imaan doona aqalka kaleba inaanu dadka dhex galno si dhaba u heshiisiino u dhagaysanno waxay isku haystaan haddii aan darisanon ogaano waxay isku haystaan qoladii inoo soo baxda inay gar daran tahay waxaan ku xallin doonaa sida ilaahay lagu xalliyay وإن ضعيفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي إذن لا صوب بحثة إن أي قردر أنتهي أي أيضك قردر أنتهي ركز كالي أسكو يستعر في نبادة وحن لسا فضو أن سيدة إلهي يري قول هذا حق عليه وحن لسا فضو أن قول هذا حق دقدك دقال ميس مدنة وقت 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 mahadsan tihiin waxaan ku soo gabagabeynayaa shirkii hadda ka hor halkan ka dhacay
ee uu yidhi cabdow bidixay allah u naxariistee shan saac waxaad shaqayn kartiin yaanu shan sano loo shalay.